sidii aad ka dheehateen ama ka maqlayseen warkii nuxurka lahaa ee guddoomiyuhu nala wadaagay, waxaa adduunyada ka jira wax la yidhaahdo tasaaruc technology ama tiknoolojiyadda oo hagaysa caalamka isla markaasna si dhaqso leh isu bedbedelaysa. caalamku maalinba waxba xiiso lahaa. maalin bay waxay joogtay athawra ziraaciya, in laga sheekeeyo in wax la beerto iyo beeraha iyo beeraha, buu caalamku dhinacaasi u jihaysnaa. maalin bay joogtay athawra sinaaciya, warshadaha iyo wixii la mid ah. maalin bay joogtay athawra alcilmiya, aqoonta iyo sayniska iyo halkaa in la aado. maanta waxay joogtaa athawra raqamiya, kacdoonka tiknoolojiyadda, noloshii bini'aadamka in tiknoolojiyaddu ay asaas u noqoto, isla markaana fududeyso waxyaalo badan oo bini'aadamka ka qaadan jiray waqti, maal iyo maskaxba. noloshii bay fududeynaysaa. sidaa daraaddeed walaalayaal, ka goolis ahaan waxaan dusha saarannay, maadaama yoolkeennu yahay u adeegidda shacabka Puntland, waxaan dusha saarannay, mas-uuliyadna qaadnay in isbeddelka tiknoolojiyadda aanan ka harin bulshada Puntlandna ay mar walba update ahaato. waxa ugu dambeeya oo dunida la hadal hayana ay isla xilligaas halkan yaalaan. maanta dunidu waxay hadal haysaa 5G, halkanna waa ku hadal haynaa. ilaahay baa ku mahadsan. sidaa daraaddeed, maadaama tiknoolojiyaddu tahay in noloshii la fududeeyo, la jaanqaadka tiknoolojiyaddu macnaheedu waxa weeye in la soo bandhigo adeeg ku salaysan tiknoolojiyad, isla markaana soo kordhinaya inuu noloshii dhinac ka mida fududeeyo. waxaan insha allahu tacaala caawa daaha ka rogi doonaa afar adeeg oo afartaba fududayn doona, ka qayb qaadan doona fududaynta qaababka la jaanqaadka tiknoolojiyadda. adeegga koowaad ee aan daah furayno waa adeegga eSIM. eSIM wuxuu kaa saacidayaa taleefankaaga inaad wadato adigoon isku dhibin inaad halda meel inta tagto SIM kaar qaadato, SIM kaarku kaa lumo soo noqoto, SIM kaarku si kaan waxaas waa laga tegi. taleefankaagii waa wadataa, SIM kaarna kuma joogo, kuma jiro, adeeggii shirkadda Golisna waa kuu joogayaa. siduu ahaa, bilaa SIM kaar inaad isticmaasho adeeggii shirkadda Golis. ogsoonaada shirkadda Golis keliya hadal iyo internet ma aha. horey ayaan meelo badan uga sheegnay, shirkadda Golis qofka ku xiran ee macmiilka u ah kaarka uu sito waa jaamacad. dhinaca aad rabtid ka hadal, waxaad ka helaysaa xogo noloshaada base weyn u ah oo aadan marna ka maarmi karin. xogaha gurigaaga sidaad u horumarsan lahayd baa ka helaysaa, ardadii baa xogahoodii ka helaya, caafimaadkii baa laga helayaa, waxgadashadii baa laga helayaa. qofka nagu xirani keliya maaha qof hadal iyo internet noogu xiran. sidaa daraaddeed, waxaan maanta ugu bishaaraynaynaa macaamiisheennii nagu xirnaa in iyagoon SIM kaar u baahan ay jaamacaddoodii Golis meeshay rabaan ku isticmaali karaan haddii rabbi idmo. kaas waa adeegga koowaad. adeegga labaad, waxaanu u bixinay Mahigaan Plus. Mahigaan Plus runtii shirkaddu Mahigaan bay soo kordhisay oo aad loo jabiyey iyadoo la eegayo baahiyaha bulshada.
runtiina bulshadu aad uga faa'iideysatay. Waxaan maanta wadnaa nuskhadii si labaad oo ah Mahiigaan Balaas. Mahiigaan Balaas wuxuu isku wataa dhowr fiijar ama dhowr maxaan ku yiraahdaa faa'iido buu xambaarsan yahay. Marka koowaad oo markii ugu horreysay ah waxaan soo kordhinaynaa xirmooyin isugu jira kool iyo daato. Inaad hal mar shubato xirmo aad wada helaysid koolkii iyo internetkiiba Mahiigaan Balaas baad ka helaysaa. Sidoo kale waxaad ku helaysaa raqiiskii Mahiigaan aad ku heshay, siduu raqiis u ahaa Mahiigaan baad ku helaysaa. Waxaa saddexa oo guul ah Mahiigaan Balaas iyo Mahiigaankii horey nooga farxiyay labaduba awal meelo dhaadheer baa laga raadin jiray. Hadda 855-kii macaamiishu taqaanay ee inta moobilkaaga aad garaacday 855 aad u diraysay baad Mahiigaan Balaas iyo Mahiigaanba ka helaysaa. Labadiiba halkaasaan kuu soo dhignay insha allahu tacaala wuxuu si life u noqon doonaa maalma gudahood in labadaba aad si toosa uga heshaan. Mahiigaan Balaas waxaa idinku jira xirmo aad ka helaysaan kool iyo daytawada socda, labadooduna qiimahoodu aada u jaban yahay. Uma baahan doontid Mahiigaan Balaas intaa ku dhex jirtid inaad meel kale kool ka aado, meel kalena daato ka aado, maya. Waa la isugu kaa soo aruuriyey, waana lagu fududeeyey, qiimo jabnidii aad raadinaysayna way leedahay. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, adeega aan wadno waxaan u bixinay adeega kulmiye. Waxaan ku jirnaa fududeynta nolosha bulshada. Adeega kulmiye sabab uga qayb qaadanayaa fududeynta nolosha bulshada. Adeega kulmiye waa adeeg casri ah, waana adeeg ku wajahan ganacsatada. Wuxuu adeegaasi ganacsatada ka saacidayaa dhammaan xarumaha ganacsi ee ganacsatadu leeyihiin ee dalka ku yaalla meel walba ay yaalaan xogtoodu inay isku xiran tahay, abdaydna tahay. Asagoo halkaa fadhiya xafiiskiisa ku yaalla tuulo Heblo, xogta uu ka rabo inuu online uga arkayo, isla markaasna xogtaas sukuuradkeeda, ammaankeeda iyo safegaraynteeda labadaba ay shirkadda qaadayso. Shirkaddu ay xogtiina ku haynayso si ammaanhoon cidna kaa ogeyna ay ballan qaadayso, adigiina xogtaadii ayaan dayacmayn oo warqadihii iyo maxaan ku yidhaahdaa warqad Heblo goormay luntay laga baxayo baan idiin haynaa. Sidoo kale wuxuu wataa oo adeega kulmiye fiijaradiisa ka mid ah inaad haddaad doonto xataa kaamiro aad isticmaali karto oo xafiisyadaadii oo dhan kaamiro inta lagugu rakibo moobilkaas aad kala socon kardho. Xafiiska waxaad rabtaa inaad gasho tuulo Heblo waad galaysaa, waxaad haddiiba arkaysaa shaqaalahaagii xafiiskaas joogay maxay qabanayaan, yay u adeegayaan, yaa hor fadhiya, maxay iminka gacanta kula jiraa. Adoo Dubai jooga baad xarumahaagii oo dhan halkaa kala soconaysaa. Keliya ganacsiga anficimayo wuxuu anfacayaa dhammaan inta maxaan ku lahaa institution leh organizationada dhan buu anfacayaa. Bilayskaa isticmaali kara, waxaa isticmaali kara waxbarashada, caafimaadkaa isticmaali kara, dhammaan wuu isku xirayaa. Qofka maamulaha ah oo hawsha maamulkeeda haya wuxuu noqonayaa qof abdaydka ah, dhammaan xogtii ka socotay xafiisyadiisa iyo maxaan ku lahaa xarumihiisa moobilkaasu kala soconayaa meeshuu rabaha joogo. Danmark haddaad joogtid waxaad tahay online, waxaad odhan kartaa Hebelow sidaa wax yeelaysi ka daa, macaamiilka si fiican ula tacaamul, ishagaaji sideed maxaan ku lahaa golada u laalaadinaysaa, war sida iska bedel baad hoskaa soo odhan kartaa. Taasna waa adeega kulmiye. Adeega afraad waxaa la yidhaahdaa adeega ganacsi kaab. Muxuu fududeynayaa isaguna ganacsi kaab? Muxuu fududeynayaa ganacsi kaab? Wuxuu fududeynayaa shirkadihii waa noo badan yihiin, ganacsatadii waa noo badan yihiin, dhammaan qaybihii bulshada waa badan yihiin. Dad badan baa shaqaale noo ah. Qofkaa shaqaalaha waxaa laga yaabaa
in loo baahan yahay mar walba shaqada uu qabanayo uu uga baahan yahay internet iyo call oo shirkadii qaab ay ugu hanqabtirto ay sahaysan oo laga yaabo in la isu dalaco lacag. Shirkadu waxay soo kordhisay adeeg la yiraahdo ganacsi kaab. Adeegga ganacsi kaab wuxuu yahay qofka shirkadda milkiilaha uu imaanayaa, wuxuu keensanayaa dhammaan macaamiisha shaqaalaha shirkadda ka shaqeeya liiskooda. Waxaa subax walba u dhacaya shaqaalahaas, subax walba 12 habeennimo markay tahay, shaqaalaha nambaradooda waxaa u dhacaya maxaan ku jiraa bandhal isugu jira call iyo daato ku filan maalintaas oo dhan oo shaqadii u gaar ah, wax walba ay shaqada ku qabsan lahaayeen, waxyaalihii u gaarka ahaa ciidina ka tijaabin mayso, ka geli mayso. Bandhalkaasay shaqada u adeegsanayaan, wixii ka soo harana iyaga nacfi iyo meeshay rabaan u adeegsan kara. Sidaa daraaddeed dhammaan shaqaalaha qaybaha kala duwan ee bulshada waxaan ugu baaqaynaa bandhalladaas qiimaha yar inay qaataan, shaqaalahoodu aysan isku kallifin inay maxaan ku yiraahdaa meelo fogfog aadaan, habeenkiibay soo toosayaan iyadoo shirkadoodu ugu soo shubtay saakay waxay dadka iyo ganacsatada iyo bulshada kula xiriiri lahaayeen. Afarta adeeg ayaan maanta daah furnay. Run ahaantii sharax dheer baa laga bixin doonaa oo ragga iga dambeeya baa sharxi doona haddii rabbi idmo, laakiin waxa yoolkeennu yahay, aragtideennu tahay waxa weeye inaan maalin maalmaha ka mid ah annagoo golisna hoggaaminayso aan gaarno inay dhammaan qaybaha bulshada, qaybaha dowladda, qaybaha caafimaadka, waxbarashada aan gaarno inay nolosheennu noqoto smart life oo aan warqadba ka baxno, guryaheenna annagoo joogna aan kombyuutarka isticmaalno, wax kastoo aan u baahannahay halkaa ka hagno, xataa qalabka noo yaalla shanlada iyo muraayadda iyo maxaan ku yiraahdaa tallaagada aan moobilada ka maamulo oo aad tallaagada tiraahdid 13 daqiiqo kadib waxaan rabaa in maxaan ku yiraahdaa Portugaalka halkaa ku jira uu ka qabow yahay 100% intaas waxa kaloo meesha yaalla. Aad tiraahdid albaabkaaga adoo soo socda taleefanka inta dhag siisid 12 daqiiqo aan kuu soo jiraa, waxaan rajaynayaa inaad diyaar garowdo markaad timaadana kiliik inta siiso albaabku iska kaa furo. Aan rajaynayna insha allahu tacaala sariirtaada inaad la hadasho oo tiraahda hadda qaab jiifkii waxaan rabaa inaad iga bedeshid, xoogaa yaro kor isu soo dalac adoo moobilkaada adeegsanaya ay kor isu soo yaro dalacdo. Aad tiraahdid maxaan ku yiraahdaa wax walba ay saa u fududaadaan adoo musqusha u socda, aad maxaan ku yiraahdaa musqushii la sii hadashid oo tiraahdid maxaan ku yiraahdaa saabuuntii iyo shaambadii soo dhaweeh oo qaybta halkaa saar oo biyaha iga kululee qubays baa jiree oo dhag hawshaadoo dhan saa ay noqoto. Noloshaasaa niman yahay u soconnaa, hadda waa bilow, insha allahuna waa gaaraynaa goolis baana hoggaaminaysa.